عبد العزيز حسن محمد لفت جرين مدحوينها مامل كوفر قلبيت سعيد عبد الله الدين مدحوينها مامل كبوتلان إيه أحمد محمد سلام أحمد مدوبي مدحوينها مامل كجوبلان يا مانت سو جاري مقرض الرسمراب مدحوينها قلمدوق أحمد عبد كاري قرقر مدحوينها كحجين كقلمدوق وسيره كتر سن قلمدوق حل دبانا ظهير فدرالي يهير دولة قبلات يا بقلال شعب كرير رسمراب هذا أيه قران كوجاس نور كسودوي مدحدا dowladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliya madaxdan ka qayb galeysa shirka wada tashiga ee lagu waday inuu bari ka furmo dhulsmareeb ayaa loo soo galbiyay madaxtooyada galmudug madaxweyne Axmed Cabdi Kaari oo qorqor oo wufudan soo dhaweeyay ayaa waxa uu sheegay inuu filayo in shirkan uu noqdo mid xaliya ismaandhaafka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya sidii ballantii iyo qorshuhuba ahaa shirkii wada tashiga dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliya kaasoo rajaynayno kuna kalsoonahay insha Allah in ka soo baxaan wax Soomaali dan u ah la socda xaaladaha jira xal wanaagsan lagu gaaro madaxweynayaasha maamulada Jubaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhaweynta ka mahadceliyay. Feelan waxaan dareemaynaa inaan gurigaannagii oo maanta aan is leeyahay reer Galmudug iyo dowladda cusub ee Galmudug laga soo doortay ka dhisan hadda ee xarunteedii sida fiican ugu shaqeynaysay waxay nasiib maanta u heleen shirkaani inuu ku soo hagaago xilligan oo dhul samareeb uu ku dhaco iyaga marti loogu noqdo wuxuu noqonayaa shir taariikhda geliyay waxaad xusanaysaan xilligii garoowan iyo garoowatu iyo shirar la oran jiray waqtiyo adag oo kala guuraha Soomaaliya maanta xaaladay ku jirta waan iska garanaynaa waqti iska yara adag wadan walibana markuu xaaladda doorasho u soo dhawaado waxaa iska bilowda karaysi siyaasadeed iyo waxba taagtaagmo laakiin maanta Soomaalidu waxay aada u soo wada fiirinayaan dhul samareeb war laguma shiri jirin meelihii la tegi jiray mayna ahayn daro waxaa ka soo bixi doona oo wanaag badan iyo laga rajaynaya waliba inay wax fiican ummaddu dhagaheeda u waxaysan yihiin oo soomaalinimada iyo soomaalidaba u fiican way idiin tahay idinkana wax fursad iyo taariikha inaad maanta shirkaa marti gelisaan oo dowlad goboleedyada intay isugu yimaadaan maanta idinkoo waliba waqtiinuna hadda cusba xaaladaad ku jirtaan iyo socod iyo madaxweynuhuna howlo badan hadda ku jiray iyagaan ururin lagu jiray inaad isa soo halqaantaan ood kulli intaad soo ururisaan culayskaas uu idinku dhaco waxaa ka dhalan doonaa ka fiican aada baan taas idinkaga mahadcelinayna lagu faraxsan yahay oo soomaalinimada iyo hanaankii dowladeed ee socday oo waqtiga dheer maalinba meel soo marayay siduu horey ugu sii socon lahaa aad iyo aadan ugu faraxsannahay waxaan u nimid shirkaas waxaan nimid dalkaanagi waxaan nimid deegaan aadna looga jecel yahay oo dad walaalahanaga ahoo saaxiibadanada ah oo ehelkaanaga ay joogaan oo dal Soomaaliyeeda waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa wixii aan u nimid oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maanta ay leedahay ay rajo ka leedahay ay fiirinayso inuu noqdo si idii la rabay oo lagu farxo inuu Ilaahay ka soo saaro yaan Ilaahay ka rajaynaynaa waxaan rabaa inaan si gooni ah ugu mahadceliyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa sharaf iyo karaamo noo leh maanta inaan soo booqano caasimadda galmudug ee dhuusamareeb waxaan aada iyo aada iniga mahadcelinayaa soo dhaweyntii diiranayd ee walaalnimada ahayd oo aan malaynayno inay Puntland si gaara maadaama deris dhow tahay aada noo fidiseen waxaan uga mahadcelinaynaa dhammaan dadka reer galmudug gaar ahaan dadkii maanta ku sugnaa dhuusamareeb oo ka qayb qaatay soo dhaweyntaas waxaan aada ugu faraxsannahay shirkan lagu baaqay inaan ka soo qayb galno sida aad u sheegtay waxaan rajaynaynaa inuu guul ku dhammaado Soomaalina uu horseedo wanaag iyo horumar annaguna insha allah waxaan rajaynaynaa muddada aan joogno inaan wixii tala ah aan meeshaas ku darsanno
sidoo kalena Puntland iyo Galmudug fursadaas aan uga faa'iideysano inaan kulamo gaar-gaar ah oo danihii naga dhexeeyay iyo shirarkii noo socday aan uga sii fursada uga sii faa'iideysanayno aanan rajaynayno in kulamadeennaasi joogto noqon doonaan. maalinta berita ayaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada u ah maamulka Galmudug uu ka furmo shir ay isku arki doonaan maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ka oo loogu magac daray wadatashiga dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Nafiis Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusamareeb.